shalay oo taariikhdu ahayd 22kii bishii 3aad ee 2022ka adduunka ama adduunweynaha ama dunida waxa looga dabaaldegay maalinta biyaha adduunka oo laga xuso caalamka guud ahaanteed halka shicib weynaha ama dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee muwaadiniinta ah ee ku nool guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland ayagu u dabaaldegayeen maalinta haraadka adduunka oo muujinayna sidoo kale waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan wax ka yidhaahdo shalay waxa loo dabaaldegay maalintii biyaha adduunka ee jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka khayraadka biyaha ee Cali Marraxaana waxa uu saacabtumad iyo xaflada uu ku qabanayay gobolka Oodweyne caasimadiisa Dadmareed buu ku qabanayay maanta maalin la saacabtunta ma yahayn ummada reer Dadmareed ee 30 sano ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay jirtay wax biyaha aan haysanin ceel biyaha aan haysanin wax qasabado u shaqeeyana aanay jirin saacabtumad la dultaga iyadana qalad bay ahayd sidoo hore aan u sheegay miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadkii 2022 iyo miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee wasaaradda khayraadka ay ahayd ee 2022 waa laba jibaarka sanadkii hore ayay ku noqonaysaa miisaaniyadda sanadkan 2022ku horaan u sheegay taa dib ugu noqon maayo laakiin waxaan doonayaa umada inaan u sheego uun miisaaniyadda la kordhiyay ee laba jibaarka laga dhigay ee waliba waxyaalihii loogu talagalay iyo kharashaadkii miisaaniyadda loogu talagalay inuu ku baxo ee aan ku bixin sanadkii hore ay ka mid ahayd in la soo iibiyo qalabkii sahaminta biyaha ee ka mid ahayd in ummada loo sameeyo ceelal dhaadheer iyo ay ugu jirtay sidoo kale ay ku jirtay miisaaniyadda sanadkaasi in biyo ballaarin loo sameeyo labada gobol ee kala Gabiley iyo Hargeysa oo midna toona aanay waxba ka fulin waxay toos u cadeynaysaa inay tahay miisaaniyadda la laba jibaaray in ay tahay olole inay tahay in wasiirka loogu talagalay inuu olole toos ah ka sameeyo goboladii iyo deegaanadii uu ka soo jeeday saa daradeed isagana waxa leenay mudane wasiir mar hadii ay kugu jiraan miisaaniyadaada kharashaad aan munaasib ahayn ay ka mid yihiin kharashaadka loo yaqaano maamuska iyo martiqaadyada oo lacag $60,000 ku dhow ummadiina ay ka haraadan tahay adigana wax kale meesha ku yaala wax kale kuma yaalaan waxna ku leenahay waa maxay adiguna shaqadaadu waad ku fashalantay iscasil baan leenahay waxaan kaloo raacinayaa ummadda waxaan leenahay oo shacabka iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan u soo jeedinaynaa marka doonaysa inaad magacaawdo wakaaladaha iyo hay'adaha iyo wasaaradaha dadkii ehelkeeda ahaa mudane madaxweyne u doon baynu leenahay lana tasho marka aad cid soo magacaabayso dadkii aqoonteeda lahaa tusaale ahaan oo kale waxaan idin tusayaa daraasad ay sameeyeen jaamacadaha waddankeena ku yaala qaybtood oo ay ka mid tahay jaamacadda Golis oo halka Hargeysa indhaheedu ay ku mashquulsan yihiin in biyo ay uga iman karayaan laba goobood oo kaliya Xumbo weyno fashilmay iyo Geedeeb loo fashil ku dhow waxaas inoo jirta airportka meel u jirta 5 km oo koonfurt bari koonfurta uga jirta oo deegaankaasa waxa ku yaala oo ay leedahay waa meesha ugu biyo badan ee caasimada looga soo qaadi karayo biyaha iyadoo waliba lagu gaadhayo wax ka yar 300 oo mitir lagu gaadhayo oo ay ku soo gaarayaan without bamis halka ay uga baahan yihiin labada kale ay u baahanayaan bamis iyo qalabyo kale lagu xiro without bam bay ku soo gaarayaan saa daradeed Hargeysa ma biyo la'aan ma hayso oo biyaha ku yar awgeed biyo la'aan ma jirto laakiin meesha waxa taala Hargeysa weli looma garbi.